وفتigan oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dawladda Puntland ayaa waxa halkaasii ay ku tageen indhayn ku saabsan xaaladda deegaanka iyo waliba sidoo kale halka laga dhisayo dekadaas iyo inay tahay goob ku haboon iyo sidoo kale u kurgelida shaqada halkaasii ka socota ugu horeyn waxa halkaasii ku soo dhaweeyay wafdiga gudoomiyaha degmada Jiriiban Maxamuud Maxamed Maxamuud maanta dawladdu iyo wasiirada ay wakiil iyaga sameeyalkeeda ay ka wakiil yihiin haddii noogu yimaadeen degmadii Jiriiban oo mashruuca hadda Puntland ugu weyn ka socdo oo dahay dekadda Garacad wadada Galdhagob iyo Garacad iyo inta lamid ah aad baan ugu soo dhaweynaynaa in inay nala arkaan hawsha ka socota waa hawsha ugu badan oo Puntland ka socota markii laga xisaabtamo gobol ahaan iyo degmooyin ahaan gobolka Mudug khaas ahaan degmada Jiriiban xaaladeeda waxaanu leenahay waad aragtaan xagga nabadgelyada waa aragtaan xagga shaqada waa aragtaan cid kastana waxaan leenahay oo dawladda ka tirsan oo aqoonyaha leh oo ganacsatada leh meeshaan waxaa ka socota mashaariicdaas hadday jidka tahayna waxaa lagu soo darsaday waa jada qajaariya hadday dekadaa tahayna dekadu waa dhaqaale dhinkii dhaqaalihiisa ku darsanahaya waa lagu soo dhaweynahayaa sidoo kale waxaa halkaasi hadal dekedda iyo weliba booqashadan ku saabsan iyo shaqada halkaasi ka socota ka jeediyay warsame qolofey oo ah gudoomiyaha shirkadda wadaagsin ee gacanta ku haysa dhismaha dekedda deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jiriiban ee gobolka Mudug saaka waxaan joognaa saytkii shaqadu ka socotay dekedda Garacad waxaan ugu soo booqday madaxdaas wasiirku hoggaaminahayo oo kormeer ku yimid gobolka oo dhan ku marahayay saakana degmada deegaanka Garacad yimid iyo goobtii shaqadu ka socotay wasiir saad u aragtid meeshaan waxaa ka socdaa shaqadan aan kala joogsiga lahayn iyadoo xilli xagaayo oo waqtiyada dabaysha ugu badan tahay ay dhacaysa ah waxaa socota shaqadii dhagax oo la jabinayaad saad ku aragteen oo saydkaasoo dhagaxaasoo dhowr nooc ah dhagax waaweynaa iyo oo badda lagu gurahayay iyo kii la shiidahayay iyo kii wadada lagu sameynayay u qaybsan ilaahay mahadiis dhagaxaas oo goobta laga jabinahayo u jira iyo dekadda waxay isku jiraan kilomitir iyo 500 ilaahay baa mahadaas iska leh dhagaxaas waxaa loo isticmaalaa saddex qaybood dhagaxa la shiidahayo kara shirka weyn oo halkii saac sameeya ugu yaraan 380 metric ton oo jay ah oo afar jay oo kala duwana iyo dhagaxa wadada lagu dhisahayo wadada ay galaysa dekedda wadadeeda lagu dhisahayo iyo dhagaxa waaweyn oo aan soo aragteen oo lagu gurahayo dhagaxii badda lagu gurahayha shaqadaas ayaa halkan ka socota waxaa halkaa kaloo ka socda meeshan hadda salka iyaga dambe ah waxaa lagu rakibahayaa haamihi waaweynaa oo bahasha banchi balantiga la yidhaahdo oo isku qasta shamitada iyo dhagaxda isku qasta ayaa lagu diyaarinayaa iyadoo diyaarsan bay beebkeeda lagu shubahayaa waxay ku shubaysaa dekedda toos ugu shubaysaa haddii idamka ilaahay ka dhigo qalabkii waaweynaa mooldigii dhinaca kale waxaa yaalla mooldigii lagu samayn lahaa bahalaha waaweyn oo lagu celiyo wife breakerka ah oo badda looga joojiyo dekedaha oo shubka waaweyn ah oo noociisa la yihahda antifirka ayaa laga samaynayaa intaan goobtaana lagu samaynayaa waxaa ku xiga markii wadada badda gasho haddii rabiga idmo dabaysha yare markay dhacdo qalabkii waaweynaa waa isagana xoogaa waxaanu ku hakinay degmada iyo garoowe maadaama uu dhulku dhul dhaxaleed yahay in qalabkii hadda markaa shaqaynaya uu shaqada yimaado qalabkaa dambeetana uu la wareego wixii bishaan ka dambeeya shaqada dhagax guridda iyo badda ku gurideeda iyo diyaarintii dekedda biidni illaahi kariim shaqadan mudday soo socotay maantay haddii rabigay idmo waxay taagan tahay viinaligii u dambeeyey dhagaxeedii oo diyaarsan jaygiyadii oo diyaarsan goobta shubka lagu shubay lahay diyaarsan wadadii oo diyaarsan waxaa bilaabanahayo dhismihii dekedda waxaana jecelahay waqti yar oo koonsan ku talagalay oo muddo anigu hadday u badatay 6 bilood gudahood ah in ay la helo meel waxna lagala soo dayi karo waxna lagala dhoofi karo inta la gaarayo dekedda weyn oo maraakiibta waaweyn kusoo xirmayso laakiin in 6 bilood markay shaqayso oo badda la galo in loo sameeyo beertin
ay ku soo xirin karaan doonyaha qalabka anaga noo sida deegaankana wuxuu sida hadii rabiga idno hamigaygu waa halkaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in madaxdii dawladdu ay noo timaado ee madaxdii ka horeysay nawaa yimaadeen oo hadda dawladdii hore ee haatanna dawladdan wasiirkii deegaanka iyo wasiir ku xigeenkiisii agaasimayaashii baan nala jooga oo nala fiirinaya goobtan shaqada ka hayno kormeer kadib ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo isbeddelka cimilada waxa uu sheegay in dhowr arrimood ay uga soo baxeen kormeerkoodan wafdiga kadib indhaindhayntii ay sameeyeen goob halka shaqadu ka socoto oo shir jaraa'id ay ku qabteen ayaa arrimaha kan uga hadlay muhiimad gaar ah ayay noolahay dekedda maanta inaanu aragno maanta socdaalkeedu waxa weeyaan inaan eego wasaarad ahaan dekedda iyo hawsha ka socota deegaanka maxay u dhibi kartaa maxaa u baahan in la ogaado in wax laga qabto waxtarkeeda waynu ognahay oo dhaqaalaha iyo kubcinaysaa taa waa soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waana wax aanu doonayno qof kasta oo reer Puntland ama Soomaaliba dekeddan inay qayb ka qaataan haddaan eega marka haddaanu eegnay qiimeynay aniga iyo shaqaalaha wasaaraddu waxaa noo muuqatay in aan impact hadda noo muuqda aanu mid badan wax badan gaarsi kara aanu hayn laakiin meelo ayaa noo muuqda in wax laga taxadaro kow number one dhagaxa la gurayo intuu u dhow yahay meesha marka la dhammeeyo hogag baa abuurmaya in dib loo aaso si sidii uu ahaa laga dhigo waa number one in la ilaaliyo inaan jeexmooyin abuurmin oo hadhow daadadku aanay deegaanka wax yeelin arrimaha waa arrimaha aan doonayno in lagu taxadaro oo loo qabto waxaa noo kaloo muuqata xagga caafimaadka dadka ka shaqaynaya meeshu dabayl bay leedahay qalab baa ka socda in maaska dadka shaqaynaya ay maas haystaan oo qalab haystaan taana waxaa nooga muuqata in loo baahan yahay qof kasta oo saytka jooga inuu leeyahay wax difaaca oo hawada iyo soconaysa si aan sababadiisa wax u gaadhin waxa kaloo aanu doonaynaa oo halka nooga muuqata dekedda marka la sameeyo dhulkaa la baneeyey in dhireen lagu sameeyo oo dabaysha soconaysa la qabto oo dhireen lagu sameeyo arrimahaas waa arrimaha aan doonayno ka warbixin doono inaan wasaarad ahaan aanu kala shaqayno dekedda oo aanu haddana qiimeynayno waxaan kale oo soo jeedinaa oo anagu soo gudbeynaa waxaanu soo magacaabaynaa qof wasaaradda ka socda oo si joogta ah saytka ula shaqeeya oo u eega mar walba qiimeeya xaaladdu meeshay marayso oo wasaaradda usoo gudbiya kaasa aan doonayno markaa inuu noqdo qof saytkan mas-uul ka ah inta dekedda socoto oo wasaaradda wakiil uga ah oo eegaya xaaladda marba deegaanka sida ay u socoto warbixin ka dhibaya waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda reer Puntland uga mahadcelinayaa ama aan ku boorinayaa dekeddan inaanu waqti badan siino xoog badan siino waxaana aad iyo aada uga mahadcelinayaa oo aan aada u bogaadinayaa dadkii keli fekerka ah meesha dekedda laga dhiso dadka shacabka ah ee gartay inay dekedda iyagu isu taagaan oo ay ka mid yihiin odayaasha maanta gacanta ku haya waxaan aada iyo aada u mahadcelinayaa dowladda Turki oo qayb ka ah dekedda dhisiteedana waa u mahadcelinayaa qalabka ay noo keeneen iyo sida ay nooga shaqaynayaan waxaan kaloo uga mahadcelinayaa dowladda Puntland tii hore iyo tanna waxa weyaan dhaqaalaha waa horumarka ugu weyn ee aanu doonayno xagga dhaqaalaha inaan karno dekeddana waxay ka mid noqonaysaa dekedaha dhaqaalaha waxtamaya waayo aagga ama deegaanka ay ku beegan tahay ee wax ka taraysa dhaqaalaha ayaa aada u ballaaran.